ان يعني على لو قرطو مركا معدن السوديوم كا اجركا دو كو يراتو ان يعني قفكو حوزكو اركرا علامت ايك مديهين ماذا حنون تربادن او صول اللابتا مرقاها ينو نماع ما حنون يا ما تبردري واحلا مدو او كدريمو يعني ان يعني سودو كو لقفكو حوزكو اركرا معدن تها السوديوم تبركا او كو يراتو يو يعني جركيسا حناق فربادن يدقنا لانو جركا دريمو اسكو بحياع يعني دنك مسكح دا مورير وحلم حلا مدو قفكو dadka qaar waxa usoo raaco lalabo iyo matag iyo wax lamida calaamadahan haddii ou qofka aad ay usii yaraatana macdantan qofka wuxuu isku arki karaa grier oo jaraysi wax lamida kork yani gacmaha iyo wax lamid a jirkiin uo jaraynayo marka calaamadaas ay ugu muhiimsan marka macdanta stodiumka qofka jirkiisa ay ku yaraato ncalaamadaha xanuuno kale way lahaan karaan balse waa calaamado degnin u noqon kara sidoo kale macdantan marka inta badan macdanta inay yaraato waxyaabaha sabab waxa kamid a hadii daawooyinka qaar a qaadanayso gaarahaan daawooyinkan kaade badnaha loo yaqaano diroticx waa loo yaqaano oo yn qof markuu jirkiisa barary wax lamida la siiyo oo barar ka dejiyo oo yan fluudka yani meelaha qhaldan ama dheecaanka ama biyaha ama qoyaanka meelaha qaldan galy ka saaro ee daawooyinkaasdaa isticmaaleyso calaamada aa isk ari karta macdantaas waayaaan kartaa sidoo kale daawooyinka niijabka oo deres waamidaisticmaalyso ayagnola ari kara sidoo kale daawooyinka xanuunbaabiyayaayo waalamida isticmaalso oo si aad isticmaaleyso ayagana waxay fargelin kusamey sida hortiina arkaysaan hormoonada iyo shaqada keliyaha taasna waxay keenysaa macdanti ina hoos udhacdo i arasid kale qofka haduu mudo dheer ama si aadushumo amaumatago oo calaamadahan noo isku arka macdantan way yaraan kartaa sidoo kale qofka aduug keliyaha yani ama wadnaha oo ka xanuunsanyayo kale ayadana yan w isku arki karaa marka haddii aa isku aragto calaamadihii aan soo sheegnay ama qaar kamid ah waxaa wanaagsan aa booqata dhakhtar xanuuno kale ayaa keeni kara calaamadahan balse yani inta badan kuma baraarugsana yani yaraanshaha macdanta bulshada oo qofk waxa laga aabay in matagay ama oo shubmay ama keliyaha ka xanuunsan yah ama wadnaha ka xanuunsan yahay ama daawooyinka qaar oo qaato kadib calaamadaha oo isku arko markay calamadahan taa isku arkto waxaa fian ina daktar booqato soo baaritaan kuugu sameeyo dhiig ayaa laga baaraa macdintan yani marka la fiirinayo macdanta kalaba yani dhiig ayaa qofka laga qaadaa sidaas ay lagu ogaadaa heerkeeda inaa fahanteen ayaa rajeenayaa ashirka waa iska wacyigelin asalamu calaykum